What's this one? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rajeynayaa guys dhammaantiin inaad wada nabad qabtaan. waxaan fiidiyogan u duubayaa in aan tijaabino Zoom sidaba akoon looga sameeyaa. marka akoon laga sameeyo sidaba loo isticmaalaa. video kale haddana soo sameyn doonaa sidaba video callka conference-ka adoo ku jira loo duubaa recording loo sameeyaa. so halkani waxa weeyaan platformkii Google. waxaynu ku qoraynaa Zoom video conference kaas loogada wataan ku dhufanana then double click baa siinaya. reasonka aan browserka Google-ka uga tegayo ama any browser aan ugu Google garaynayo Zoom-ka aanan application-kii mobile-keena ku dhex jiray aan u isticmaalaynin waxay tahay featureska qaarkood ayuu qariyaa mobile-ku marmarka qaar. marka waxa featureska fudud oo ku wada tusaya as a beginner website-ka inaad website-kooga zoom.com aad booqato ayaa ku wada tusaya. waxaan tegaynaa sign up marka aad doonayso inaad tagto waxaad marka koowaad aad ku qoraysaa age-kaaga ama xilligii aad dhalatay. waxaad oranaysaa continue. waxaad marka aad ku geli kartaa haddii aad leedahay Apple ID ama Google account ama Facebook ama SSO. so Google account waan ku leeyahay. waxaan isku dayayaa inaan ku galo Facebook-ga aan account cusub ku samaysto. waayo u aqbalayaa. so let's gonna try. ayaan dib ugu noqonayaa Google account-kaygii waan ku gelayaa. okay hadda Google account-kaygii baan ka galay. Facebook-gii uu iga diiday waayo wuxuu iga rabay verification mobile-kiina uu iga fog yahay dabkuu iga jiraa. Google account-kii baan ka galay. waxaan ka duubayaa hadda marka desktop computer. haddaba markaad account ka samaysato waxaad imanaysaa platformkan markaad timaado marka laga tago profile-kaaga waxaa ku qoran meeting halkana webinaries waa conference-yada long time-ka ah oo inta badanna lacag ah. featureskiisa ugu faraha badanna lacag weeyaan. marka Zoom-ku halkaas waa soo yara dhaafay. Zoom-ku wuxuu leeyahay laba version ah subscribe oo uu qofku lacag bixinayo paid uu yahay uu features extra dheeraada helayo iyo mid free ah. haddii aad free isticmaalayso waxyaabaha qaar ayaanad access u helaynin oo ilaa aad paid aad tahay. laakiin inagu waxaynu uga baahanay basic communication markaa waynu ka helaynaa. meeting waa halka meetingka laga galo. recording waa halka videoga laga record gareeyo. halkan note-ka lagu qaataa. halkan waa whiteboard oo marka aad adigu wax sharaxayso ayaa la isticmaalaa oo si samuurada oo kale. personal deviceska iyo personal contactska ayaa halkan inoogu jira. scheduler waxa weeyaan system sidii calendarka oo kale kuu sameynaya. halkan waa haddii aad rabto inaad report garayso ama report gudbiso data privacy-gaaga iyo settingskiisa ka badbadanaysa. so platformka horta meelaha intaas ugu muhiimsan. xagan kale aasan admin haddii aad adigu account samaysato wuxuu leeyahay planiski aad haddii aad doonayso inaad billing samayso oo account-ka aad doonayso inaad ka dhigto mid aad lacag ku bixiso. user management-kii oo
isagana ay features gooniyi ku jiraan. Room managementkii oo roomka imka aynu doonayno inaan sameynoo kale sideebaa loo manage gareeyaa. Zoom room baa jira, calendar integration baa jira. Zoom roomku waa roomka qolka aynu sameysan doono. Calendarkaagun ma external ba mise waa internal, digital signature content. Marka kuwan kale inooma furmayaan qaarkood ilaayo aynu u yahay paid akoonkeenu. Workspace management, phone system management, account management, akoon kalena waa advance. haddii aad doonayso Zoom how to use learning center buu leeyahay, video tutorialna uu leeyahay. halkaad ka baran kartaan how to use iyo waxyaabaha la xiriira featureska cusub ee freega ka dhigeen. So anyways, meeting ayaa inaga inoo muhiima. Meeting haddaba markaynu joogno ama adoo profile jooga waxaad samaysan kartaa join. halkan ma tegaysid. join haddii aad tagto hadduu kuu sameynayaayo cid kuma soo casoomi kartid. marka waxaad u baahan tahay inaad tagto schedule ama schedule kolba saad ugu dhawaaqdo American iyo British. waxaad markaa halkan aad soo gelinaysaa meetingkaaga magaciisa. tusaale ahaan oo kale waxaad iskaga qortaa afternoon class meeting. management afternoon class. xili muu dhacayaa? bilaatag bishu dhacayaa dheh. wuxuu dhacayaa 8:00 habeenimo. wuxuu soconayaa 30 minutes. just iska example iska dhid garan doonaa hadhow toole. reoccurring meetingkan haddii aad rabto si wiigla ah inuu dhaco waxaad sameynaysaa reoccurring ayaad click siinaysaa. haddii markaa one time uu yahayna ma taabanaysid, sidaad kaga tegaysaa. meetingku waa ID-ga, meeting ID-ga generic ba inta badan lagaga tagaa. reasoniska waxa weeyaan looga tagayaa personal ID-gani mid isbedbedela maaha. yacni maanta waxaan haystaa soomaha 695442318. haddeen maalin kale israacdo meeting kala samee isla kiibaan haystaa. taasi waxay abuuri kartaa security problem. waxa isbedelo generic oo dynamic buu ka dhigayaa IP addresskii. marka generiga ayaa laga dhigaa for security reasons. haddii aad u baahan tahay markaas whiteboard as in teacher instructor oo qofka soo jeedinaya hostiga ah barnaamijka hostiga waad usii furan kartaa kaba hor intaanu meetingku aanu bilaabmin ayaad usii furan kartaa. anigu hore waxaanu isticmaalay learning experience la yidhaahdo, laakiin whiteboardo badan baa jira oo aad ifinka ku dari karto. kaasoo kale nimka inoogu darayaa video callka. barsibinku waxa weeyaan ciddii aad kusoo casoontay, hostiguna waxa weeyaan meetingka ciddii hoos gareynaysay. labadoodaba videogooda waa off. haddii aad halkan on ka sii dhigto dadku hadhow toole batanka ay iska xidhayaan kamarada uma shaqaynayo. marka oftiisa ha iska ahaado. dadku hadday doonayaan marka ikhtiyaarkooga ha ku furtaan. dabeed waxaa odhanaysaa meetingkii safe. meetingkaaga haddaba marka uu noqdo safe wuxuu kuu dhex gelayaa meetingiskii. okay, kuu dhex gelayaa meetingiskii oo halkan tobigii baa ku jira, taariikhdu dhacayay, ID-gii, inaad whiteboard isticmaalayso, maxay ahayd dadka soo gelaya waiting roomka inay waiting ku jiraan. oo haddii aad ka bedesho halkaasoo waitingka aad ka bedesho tiraahdo bilaa waiting ha noqdo. oo waxa weeyaan meetingka haddii aad tiraahdo caawa 9 weeyaan, 9 caawa 9 soo bilaabmaya,
haddii ka hor 9 habeenimo ka hor uu qof soo galo 8 7 5 soo galo waiting room buu gelayaa waxa lagu oranayaa waiting baa weli lagu jiraa still muu bilaamin laakiin haddii aanad waiting room ka soo dhigin qofku wuxuu moodayaa inuu dhammaaday meetingkii ama uu iska soo dhexgelaya isagii baa kamaradii keligii ka dhex arkaya iska dhex arkayo is eegeegaya dabeed wuxuu is oranayaa talow meesha meel lagu kala tegey ma dadkii adaa usoo horreeyey waxyaaba noocaasa linkiga ayaad koobi garaynaysaa linkigan waa kii zoomka lagu geliyey google calendar ama outlook calendar ama yahoo ayaa midkood ku xidhan kartaa anigu mostly googleka ayaan ku xidhaa waxaan ahay google fan in badan baan resourcekooda isticmaalayay so waxaan ahay product ay haystaan haddii aad rabto copy invitationka mar kale halkan ayaad ka qaadan kartaa haddii aad rabto editna waad odhan kartaa iyada qudheeda edit haddaad tiraahdo markaa iyadana wax access kuu siinayaa inaad wax ka soo bedbedesho meetingka intaan dhicinba ama magacii meetingka aad bedeshid ama meeshii aad bedeshid amba waxaad doonta aad bedeshid halkan buttonka yar xidhan haddii aad xidho oo disable ka dhigtay marka waa enable meetingkii waxaad ka xidhay chatkii waa meeting chatkii attendancygaaga haddii aad rabto dadka soo gelaya inaad marka horeba aliskooda kusii gurto iyadana halkan ayaad attendancygooda kusii guri kartaa dabeed waxaad ka badbaddo waxaad oran kartaa hadda mar kale safetan dambe waxba kama bedeleyso koodhkii aynu haysanay waxba kama bedeleyso meeting linkigii aan dadka ku invite garaynayn marka waxaan tegayaa whatsapp dabeedna waxaan idinla share garaynayaa linkiga okay oo idinla soo share gareeyey inahaas ayaa ugu muhiimsan baan filaya waxaa ugu muhiimsan haddaba rikaab haddaan soo sameeyo inaad akoon samaysato oo minutes kugu qaadanaya ama gmailkaaga ku xidha ama facebook amba wax akoon aad hayso si fudud u verify garayn karto markaad profile samaysato inaad dashboardkan soo gasho aanad join markiiba aanad odhanay aad samayso schedule markaad samayso aad datekii iyo everything geliso dabeedna linkigii aad qaado dabeedna ciddii aad ku invite garaynaysa aad ku invite garayso oo aad ku xidho halkan hadda markaad lacag doonayso inaad ka dhigato waxyaabo dheeraada aad additional u baahan tahay zoomka aad ka hesho waad iibsan kartaa haddaad resource u baahan tahay halkan waa resourcekii wixii intaa ka dambeeya waxaan filayaa idinkaa sii baran doona basicgii ayaa iminka joogaa basicgu waa free siga waxaynu haysanaa meetingiskeena waxaynu hooste garayn karnaa 40 daqiiqo dadka soo geli kara tiradooda waxay noqon kartaa 100 qof whiteboardka aynu isticmaali karnaa waa basic team chat uu leeyahay mail ama email iyo calendar waynu ku xidhan karnaa clipskeenu waa basic noteskeenuna waa basic laakiin labadoniba way ku cusub yihiin markii hore kuma jiri jirin artificial intelligence components ma haysano cloud ma haysano dhaatada inooma hoosti garaynayo essential abiska ma access garaynayo marka kuwan kale waxay leeyihiin additional services
inahaas baan ku joojinaya aad baan idin salaamayaa waad mahadsantihiin thank you so much videoga kan xiga waxaan soo duubayaa sidee baa loo duubaa marka zoom